waxaan idin sheegayna waxaan wadnaa ururka ururka ayaan wadnaa ee waxaan doonaynaa in nala doortaan ururka waxa kale oo jira dawadda ku isbeddel buu baahay waad ogtii waxa ka dhacay dib u dhac wadanka ku dhacay dhaqaalihiisii ciidankiisii dawladnimadii wadankii oo barmaqan yahay hadii aan maanta isbeddel ka dhicin muddanka waxa weeyaan dawo burburaya isbeddelka waxaan doonaynaa inaan nala dhistaan isaguna madaxweyne ciro inaan nala dhistaan haddii aan laydmo oo madaxweyne aan dhisno waayo ninkii aynu dooranay toddoba sano ka hore guddoomiyihii muxuu ahaa madaxweynaha wadanka waxba wuu socodsii waayo wadankii dib uu celiyey madaxweynaha waynu bedelaynaa haddii aan laydmo waxaan doonayaa nala qaadataan insha allahu ururkaana nala soo saartaan ka ururkaasi waa urur laga leeyahay dalkan dalka laga leeyahay inaanu xisbi u bedelo oo xisbi ka dhigno aad iyo aad bay u salaamantihiin idinkana waa idin mahadnaqaynaa ehelkeyo aad bay u salaamantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.